koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war waalida ninkii soomaara laga wareystaaye aan idin waali haya dhaha war waaleyoy war kala yimi wadaadkeeni waka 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 walaakeeni waka waraaniin kolgaysa faylasin waalay heyara aryaadhaha wadaadkeeni wakaas iyo warkaad hadda sheegaysiin heer jabuutiyaanka maqli jiree wasiiray doonaya ka waaweynay rabaan walaa xowlay naqdeen miyay xaajadu mare cabdullow intaa reer jabuuti waxay sii raaciyeen walaalaheen waxay badeen wadaadadu waxay badeen ayaa waana noogu filan waa markaygiiyo waalidaha iyay dhaha allayleh wadaadkeeni waka iyo waraysi macalin maxamuud laga qaaday waxba kuma kala duwana wagarey waa la yaab wagar wagar waylaare walwalba walaagisho ma ah walaa nabadilun waayo war wadaadka markaan waraysigiisa dhegaystay waxaan la yaabay wuxuu yidhi dhuusamareeb iyo gurceel annagu 12 sanaan dowlad ka ahayn welina annagaa dowlad ka ah shalayna galmudug waxaaf hogaaminaya waxaan isku darsannay welina sidii aan laba dowladood u nahay hadda madaxweyne ra-iisul wasaareba waa soo noqonaya hana la siiyo u yidhi marka waxaan la yaabay wadaadku ma iloobay subaxii xere inji laga soo bixiyey ee uu yidhi siyaasad dambe waa ka baxnay dibna ugu noqon mayno aryaadhaha waraysiga macalin maxamuud aniga waxaa iga yaabshay isaga iyo xertiisa maahina inta kale wuxuu u yaqaanaa shabaab war shabaabba intaa ayaga ahayn murtaday u yaqaaniin war macalinka laftiisa waxaa la weydiiyey adinka iyo shabaab maxaa isu dhaantaan galmudug hadda waaga sheekadu ma dhammaana ogaadhahe war anigu waxaan la yaabay markii la weydiiyey macalinka gurceel inta hub lasoo gasheen maxaad gadadan uga qodateen waxaan yidhi horena waa uga qodan jirnay haddeenna kuwa waaweyn oo kalaan ka qodahayna haddii kale galmudug intaan balaayo kala dhicin waa in laloo qaybiyaa marka waxaan ku soo xasuustay hadda kahor wadaad inta ismadax maray dadku la yaabeen isaguna marka dambe isla yaabay ee yidhi waylaalistiisiiyo halka u dhigan lahaa weelka limbilo wararacleeya iyo ninkii holac ku weegaaray bannaankana iswaray baan ahoo waaq la jiibsadaye waa anadu tisqaad male haddaan waafi loo maqale wacdi iyo waxaan ahay nin moog hadalka waa yeele waxse iga sii daran inaan ahay wadaad shacabka weyneeyo war waxaa la yidhi siyaasadda wadaadkaa u daran ruux ku waa shaba war waaleeyoy war kala yimi wadaadkeeni waa ka way baa leeray he wijitig ma leh waraabo aamin ma ah waa goo koofar ma ah lan wareersanga jara aryaa tarasho waxaad ula yaabaysaa ma waadan hore u maqal ninkii waareersaa weeligiis boqooyii koofur waa yira ninkii waareersaan weeligiis boqooyii koofur waa yira war cabdullow reer waqooyi ba reer koonfureedkii soo barakiciyey miyaa tiri war macalin maxamuud waayahan ma hadline mashirkii caamada uga furmay galmudug oo culummada lagu waaninayay miyuu uga jawaabaya waraysigan war macalinka adaa wareersana b b c aa waraysatay war wayla yaabana ambiidi reesi ulmale wal sheegasay geekan ulmaada wallan sheego ay maa warreer kalamaanow siyaasad aan dhammaan iyo dood aan dhammaanaad ummaddan ku waasheene maantaan idin waalay haya dhaha markay timid meeshii lacagta lagu bixin lahaa ayay furtay boorsadii ay wadatay ninkii meesha fadhiyey wuxuu arkay rimuudkii t v-ga inay wadato wuu yaabay wuu niscelin waayo wuxuu yidhi mar walbaba sidaan ayaad rimuudka u qaadataa kadib waxay tidhi maya eesaygayga ayaa wuxuu iga diiday inuu suuqa ii soo raaco oo ciyaar adagoo socotay uu daawanayay casharka laga baranaya tani waxay tahay xaaskaaga suuqa u raac sheekada ma dhammaan ninkii lacagta qaadayay wuu qoslay wuxuuna ka celiyey haweenaydii alaabtii ay gadatay oo dhan ayadoo naxsanayay waxay tidhi maxaa dhacay ninkii lacagta qaadayay wuxuu yidhi kaarka aad ii dhiibtay saygaaga xanibay lacagta ku jirta casharka laga baranaya waxay tahay ha fududaysan saygaaga waxyaabaha uu ka helo u dhaaf sheekadu weli ma dhammaan gabadhii waxay la soo baxday kaarkii saygeeda waxayna u dhiibtay ninkii hortaagnaa ee lacagta qaadayay nasiib wanaag muusan xayirin casharka laga baranaya tani waxay tahay xaaskaaga caqligeeda hadha yeelsanin
sheekadu wali ma dhamaan ninkii lacagta qaaday markuu kaarka mashiinka geliyay wuxuu weydiiyey nambarka sirta ah ee ku dhacay ninka taleefankiisa casharka laga baranayo waxay tahay ragga mararka qaar markay qasaari rabaan mashiinada badbaadiya sheekadu wali ma dhamaan haaskii way dhoola cadaysay waxayna la soo baxday saygii taleefankiisa waxayna gelisay nambarkii sirta ahaa markay remote-ka soo qaadaysay ayayna hore u soo qaadatay taleefanka ninkeeda casharka laga baranayo waxay tahay ha fududaysan xaaskaaga markay quus taagan tahay sheekadu wali ma dhamaan nimayow goormay dhamaane war way nagu socotaa inaga aamus war waa malaa'ig daalis inaga wad alfa leyl walaal miya war sheekadu ma dhamaan warkay igadhex gelinine markay guriga timid maysan arkin ninkeeda gaarigiisa waxayna aragtay warqad albaabka suuran waxaana ku qornayd gacalisa remote-kii ayaan waayey waxaan aaday xaafad kale si aan u soo daawado ciyaaraha ee haddaad wax u baahatid soo wac furihiina hore ayaa u qaatay casharka laga baranaya waxay tahay si walba inaagta isugu daydo inay ninkeeda xukunto iyadaa ku khasaaraysa sheekadu ma dhammaan gabadhii guriga hooyeed ayay iska aaday wayna farxday sababtoo ah wax karin ayay ka nasanaysaa waxayna iska gashay sheeko ilaa ay ka seexatay sayigeedii ayaa soo laabtay isagoo gaajo daran hayso xaaska ayuu lambar kale ka wacay isagoo xanaaqsan kama qaban sababtoo ah way huruday guriga sadexdiisa ayuu soo aaday wuxuuna yidhi aaway heblo waxaa ka hortimid sadexdiisa oo waddo cunto uu jeclaa waxayna ku tiri xaaskaaga way hurdaysaaye ku soo dhowow cashadan casharka laga baranaya waxay tahay sadexda waa sirta farxadda guurkaaga ee mar walba sasabo iskana ogow sheekada ma dhammaan ee anigaa daalay inagu kala wada war sheekada waalidaaye cabdikuus waxaan ka naxay markay maraysay gabadhii waxay aragtay warqad albaabka suuran marka waxaan islaaha tolama dalaaqadiiba loogu qoray cabdikuusow sheekada way baa ka jeeladeen dadkun waalido kastoo ka dhiman hakana aryaadaha cabdikuus muko waan idin waale hayahdhaha idin leeyahay isbitaalkiilaan sareetiya lagu daaweyn jiraha waa tan laysku haystay intaa la geyn doonaa wixii waasha aryaadaha nina waa markiisi aan idin waale hayadhaha doorashada waa tii dabraneed ilaa iyo haddana wuxuu sii socda uma jeedo sheekadu weli ma dhammaane ogaa dhehe aqalkii sare laba kursi waa tii galmudu ku dhilneed welina lagama haayo sheekadu weli ma dhammaane ogaa dhehe golihii shacabkana labadii kursiya ugu horraysay ee ergada qamaamuduna dooratay waa tii muranku ka dhashay xantuna waxay leedahay in la yidhi gacmageed jira hoose loo dhaqaho la xalliyey hawsha sheekadu weli ma dhammaane ogaa dhehe lacagtii khasnada dhexeed dowladda ku jirtay doorashadana waxaa la yidhi malyan ka badanaa lagala baxay guddoomiyaha doorashada saxiixiisa ku baxdaana la yidhi amarkuna meelo kale ka yimidaa la yidhi ciddi la siiyana waxay ku qabahaysa lama yaqaanaa la yidhi iyada naftakeedana gacmageed jira hoose loo dhaqaha la yidhiyo xasaradii waa la damiyaa la leeyahay hadda sheekadu weli ma dhammaane ogaa dhehe anaa daalay oo xiiqaye warana waa markaygiiya waalidaha yay dhaha waxaa la yidhi doorashada qabiran inay qabiraata ra-iisul wasaare u qeyba u ka yahay hadda walaalayaalu sheekadu weli ma dhammaan maamul goboleedyada ilmalaal ama bunjub saad u taqaaniinba waxaa la yidhi labadii deegaan doorashoo lagu ballamay diidan yihiinoo min hal magaalo in lagu qabtay qabaan saddexdii ilmo isteedna waxaa la yidhi wax kale ma diidaanoo waa ogtihiinoo wixii odagu diiday diidi jireene waxay leeyihiin lacagtan doorashada ku qabalahay nalooma soo shubin hadda walaalayaalu sheekadu weli ma dhammaan beesha lixaada caalamkana waxaa la yidhi soomaalida iyagaa amar sii jira marka xaaji sidaan noqoto laakiin waayahan waa lala yaaban yaho iyagaa lugooyadii qayb ka noqday waxaana la yidhi iska daba wareejiska iyagaa raalli ka ah war sheekadu ma dhammaane hayaad iska leedihiin anaa daalay een laga taga hana wareerinine dee anna aan idin waalee haya dhaha soomaaliland waxay difaaca kaga jirtaa baa la yidhi itoobiyaanka dagaalamay inay ku soo jabaan iminkana oramada joogtaa tiradii ka badatay oo in qaxooti kale ku sii biiray ka baqaysa dee weli sheekadu ma dhammaane ictiraafkii soomaalilan waa sugaynaa ballanqaayad badanna waanu haysanaa ee idinku qabiya qoraalkan miyaa ku sii jiraysaan mise mamaluuqan iyo waa ka sii baxaysaan walla weynay waan daalee sheekadu ma dhammaane sii kaxeeya aryaadhaha aniguna mugayga aan idin waalee hayahdhaha hayahdaas ahaada weligiina itoobiya dagaal xunu waa kan ka socda aabi axmedna waa maqlaysay waxa ooyinka baxayo waa kii yidhi saaxiib badan adduunyada ku lahayn dhabarkayna xejiyeen sheekaduna weli ma dhammaanow yidhiyo dagaalku waaga waa socdaa tikreena waa tii tiri addi sababaan gacanta ku dhigaynaa hadda waaga sheekadu ma dhammaane ogaa dhehe maraykankina waan waanta ubada lamada dhinacba waa diideenee la yidhi hadda sheekadu waaga ma dhammaane dhegansadha xantuna waxay leedahay ruush iyo amerika tikre iyo abiyay la kala safan yihiin sheekadu waaga ma dhammaane maqlahe soomaaliduna waxaa laga raba lamada dhinac dhinac
rasaasto kana maato inay kaalmeeyaan dhinac walba waagebeen warku waaga ma dhamaane dhagansada Soomaali galbeedo hadaan loo yaqaan Soomaali state-na waxay dhahayn eebago inaan ka yeelay tikre inay Addis Ababa qabsadaan sababtoo ah dulmiga ay nagu sameey jireen nagu sameey hayaan hadii taladu gacantoora gasho warkaanu waaga ma dhamaane dhagansada he gudoomiyaha magaalada jigjigana waxa uu yiri tikre Muqdisho ma dhaafin Kismaayo ma dhaafin Hargeysa ma dhaafin unun kuna gacantaan ugu jirna mugdambena gacantoora gali mayno hadda sheekadu waaga jucuma taale ana iska daalay he waraaniin kolgaysa faylasin walay heera caasimadii koofur galbeed baraawo golo deegaan lan dhisee waleeri markii la amri dadkii maamulka nagada lahayna lama goolo oo isin ogdin abaarti in la sheeney iyo way reena go igash male meelib oo nu degan yareen sheekadu guri dareerte ma dhamaane ogaade ka badna habbadak faniinti baladkii baraaw iyo qabsade saraa banduuq la kor saarayeen sheekadana wiil ma dhamaane la dareere unuuna magaalada wiil banaa sheer roogna taasna ma aan faaso sheekada ma dhamaane ogaada way kala areena shabeelada hoos maalkiyaal unuun la anshuur nima dhiban oo yareen sheekada wiil ma dhamaane la dareereysan way leeyeen xaqooqdano maqan iyo leeyeen sheekadana ma dhamaane la dareera madawiinkii heegankii uu haqan lahayna maynasina leeyeen baraawna inii doorasho ka qabno fadaana sheekada ma dhamaane anii noogay ogaaday arriyalaha adaa waa shay oo waalan oo waalay dunidii asalkaba adaa waalantiyo keenay waalide hana waalin dul waa shay oo waalay ba tahay hadii waalidi waaga ma dhamaane anii waalay hayadaha wariska dabareegii doorashada muqdisho waa ka gudbay aanid waalay hayadaha madaxweynadani wuxuu xilalkii ka qaaday taliyaal badan xantuna waxay sheegaysaa kuwa asaga taabacsan oo doorashada sidoo roob u la qabta inuu ku bedelayo hadda sheekadu wali ma dhamaane ogaada xilibanada Puntland lagu dooranayo waxa la yiri intoo sadani raali ka ahayn warqada baarista lagu adkeynaya war sheekadu far kama qadnay dhageysta waxa la yiri gudiga xalinta khilaafaadka doorashada hawl culus ah u taala hadda sheekadu wali ma dhamaane ana iga cadahay war aan la markayga in waalay hayaa iidaha taliyaha booliska xijaar wuxuu yiri TikTok aad dhaqan xumo ku soo badatay Facebookna halka daraa eray war waalidu ma dhamaane sheekadan aniga ku waday iga sii taliyaha xijaar wuxuu yiri dhaqan xumo ka soo codsa TikTok talaabaan ka qaadayna balaanta isroocaan iilka qoboday war sheekadu wali ma dhamaane wuxuu yiri aan xadarro ogalan mayno dadka toorayda dadka ku dila kuna dhacaan talaabaan ka qaadayna buu yiri tooray aad leeyahay banduuq wadan meeri war sheekadu wali ma dhamaane aniga ka ah sida gabar TikTok joogta oo qara talaaleysa ama gari talaabada rido tuman cusba qaatay ama tuug askari soo qabto taliyihiisa ama madaxtu salaaha qilaaf looga tabiic qaato ama tiro weynatay oo toosh lagu iibsho gabagaygu waa toosan yahay waana kala taagi hay'adaha karaab iyo balan waa liso tixo ee nimankii faarax tooreeyay miya la soo qabtay baatri war faarax soo rayada miya tooreey ku gaadeen waraa indhaadeegii waalidii la soo galay miya arriyadaha sheekadu wali ma dhamaan in la socdo samigay abdullana waxa uu yiri qoftaaganon wax ku teeray nintagaayaa lagu teeba qoftaaganon wax ku teebay nintagaayaa lagu teeba walnaanta wili ma leene unu noqni war sheekada wili ma dhamaan anaga daalnay dhaw kala wada war kala maan wili ma dhamaane anaga daalnay arriyadaha aan idin waalnay hay'adaha daal idin niri waxa kalood naga korayaysiin xeeyihiin war waa daalnay ma dhamaan wal waalayoy war kala yimi wadaadkeenni waa ka war anaga dalay